wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa 100 booyadood oo biyo ku wareejiyay gudida abaaraha gobolka Tugdheer oo uu kaga qayb qaadanayo taakulaynta dadka abaaruhu ku heleen gobolka Tugdheer iyadoo ay abaartu marba marka ka dambaysay sii xumaanaysa wareejinta deeqda oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo Uqaal iyo Waxgarad waxa wareen halka ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad barasaabka gobolka Tugdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramaah barasaab xigeenka ahna gudoomiyaha gudida abaaraha gobolka Tugdheer محمد دير يحيد وحاني بوغادية وزير كهولها قود علي مريحان دادك أبارتو أي كسام يسي قبل كان تقدر إن بغلك أبو يدود لغو ورابيو مركو ري إلهي سبحانه وتعالى بين برينا إلهي دباطد يو روب لعانت يو آفات كي نغا قاب مرلمات كان وزير كوانا أمهد علين وانا أدو عينا إن إلهي سبحانه وتعالى مرادديس ودن أغو سهلو dibaatada iyo aafaadka dunida wareegayna hareer mariyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu wasiirka ugu duceynayn dadkana waxaan leenahay qofku dibaateysan isaga ayay ku haboon tahay inuu ku celceliyo bariyada Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ali umma ku xildhibaanka hala qayb weyn gobolka ka qaatay oo xildhibaanka kale ay ku soo noqday ee haday tahay saldhigyo haday tahay gaadiid haday tahay mataqaan xogaal noqosho haday tahay mid walba ka qayb qaatay markii uu bilaabay shaqadana bridge-ka furay dumiyey shaqada uu bilaabay ku goorisay gobolku aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadnaqay taariikhda qofka markii dambe xustaa Ilaahay bil caynka soo ha wasiir waxaan uruurinayaa taariikhdaadii gobol ahaan wixii aad markaa xildhibaanka ahayd iyo markii kaleba ma taqaan aad ka qabatay gobolkan waan qorayna maanta boqolka booyadood aad ku deeqday ay waraabinayaan dad boqol kun ku dhow ayu gaadhay ama xoolo ku dhow ayu gaadhay waxaad qaboojisay beerkii xoolaha waxaad qaboojisay haraadkii dadkii caloosha dadka ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro waxaan ka codsanayaa wasiirada reer Burco ama wasiirada reer Soomaaliland ama xildhibaanada gobolkan u dhashay inay ku soo noqdaan gobolkooda arkaan taariikh u dhibta taala arkaan wasiir Cali aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii markuu xildhibaanka ahaa sida maayirku sheegay uu ka tilmaamnaa xildhibaanada gobolkan laga soo doortay maanta uu wasiir yahayna markuu yidhi waa soo socdaa waxaan ku leecay wuxuun buu ku tari doonaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waa isxilqaamka uu isxilqaamay iyo baahida ballaaran ee gobolka taala boqol booyadood waynala badan yihiin waxaan baa qudirayaa dadweynaha reer Burco galaan galaan aan noqotay inaan guriyeena ku noqono waxaa la hadlayaa qurba jooga waxaa la hadlayaa ganacsatada waaweyn xaaladda gobolku halka ay maraysa waa runtii aad iyo aad bay argagax u leedahay sidaa darteed wixii laga sugayay 30 kun baa inoo yimi maaha raashin yar 30 kun oo qoys baa inoo yimi gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Mareexan halkan waxaan imanka ku wareejiyay 100 booyadood oo biya boqolka booyadood kulliba waa la garanayaa dee baaxadda inta ay ka noqonayaan laakiin waa uun waxay ka mid tahay in gurmadka ummada badan ay ku jirto ee dowladdu ku jirto gurmadka gurmadka abaaruhu ay ku jiraan ayuunbay ka mid tahay waxaana uun in dadka lala naf qaybsado oo dhibaatada jirta nala naf qaybsado iyo xoolaba ayaa muhiim ah oo loo baahan yahay waxaa jirta dadka magaalooyinka degan ee Soomaaliland magaalooyinka degan runtii dad badan oo ganacsada iyo dad badan oo baamushtariya baamushtariga mala waxa loo yaqaan inta waaweyn ee shirkadaha waaweyn uun badad ku yaqaanaan laakiin baamushtari kale oo hoose oo fara badan baa jira oo dukaamo haysta oo bacadlayaal haysta oo meherada dhisma haysta oo fara badan ummadda caynkaasa waxaa loo baahan yahay in qof waliba oo magaalada jooga wax faraha ku haya dadka bal ugu yaraan faamiligiisa hoose qof walba waxa laga yaabaa laba qoys saddex qoys inay miyiga ka joogaan inuu intaa kafaalo qaado si ay abaartu u soo koobanto isku soo wada duuba wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa noqonaya wasiirkii ugu horeeyay ee gurmadinta la kaga qayb qaata dadka abaaruhu ku heleen gobolada bari gaar ahaan gobolka Tugdheer Mahad Cali Goodir TV-ga Caalamiga Star Burco